nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa barteeda Twitter-ka si rasmi ah ugu shaacisay in Leo Messi Gerard Piqué ay si rasmi ah u soo gabagabeeyeen fasaxooda isla markaana nadiga ay ku soo biireen tijaabada caafimaadka ay ka gudbeen xidigahaasi 10kii barqanimo ee maanta waxaana taasi ay ka dambeysay markii ay ku biireen mucaaskarka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagoona tababarkooda ugu horeeya ku gali doona magaalada Juan Gamper Marc Andre ter Stegen ayaa ku soo biiray kooxda todobaadkii hore iyadoona uu ka mid noqday kooxda ku sugan Barcelona ee ka qayb galaysa koobka lagu dhigayo waddanka Mareykanka iyadoona kulanka maanta ay la yeelan doonaan kooxda Roma iyo waliba kooxda kale ee AC Milan maalmada Sabtida soo aadan ka qayb mid noqon doona kadib markii ay labadan kulan ay ciyaaraan Messi iyo kooxdiisa oo hoggaaminaya Ernesto Valverde ayaa kulankooda rasmiga ciyaari doona sanadka cusub 2018-2019 waxaana ay ka hortagi doonaan kooxda kubada cagta Sevilla taas oo koobka Superka Spain ee Superkaabaha la yiraahdo 12ka bisha August magaalada Donja ee waddanka Morocco ku kulmi doona Barcelona ayaa si rasmi ah shalaytoor u soo saartay in dhaawac uu soo gaaray xiddigaha Andre Gomes iyo waliba ninka kale ee Dani Suarez